reer galbeedku weli waxay wadaan dadaaladii ay ku fududaynayaen ninka la tartamaya madaxweyne rajab dayib erdugan ee lagu magacaabo kamaalkaladalagru kamaalkaladulagru ayay sheegeen haatan inuu hogaaminayo wejiga labaad ee doorashada waxaana sheegeen boqolkibakot inuu haysto halka madaxweyne erdogan oo haysto oqkbsaadaasha reer galbeedka ayaa waxay tahay midaan iyadu wax qiimoa ku fadhiyin maadaama wejiga koowaad ee doorashadanba ay saadaalinayeen kamaalkala dilagru inuu yahay kan ku horeeya saadaasha doorashadaa markii la gaarayna waxayna ogeyn madaxweyne erdogan waxayna ogeyn boqolkiiba afar iyo inka badanba inuu ku hoggaaminayay kaladalagruu haatan waxay sheegeen kaladalagru inuu haysto janis wanaagsan uu kaga adkaan karo erdogan shan qodob ayay sheegeen inay yihiin qodobada ugu wanaagsan uu kaga adkaan karo qodobka koowaad ayay ku sheegeen inuu si weyn u dhaliilo ugana horyimaado qaxootiga tirada badan ee ku nool gudaha dalka turkiga una ballanqaado dadka turkiga ah inuu gebi ahaanba qaxootigaa dalka ka saari doono qaxootigaasuo intooda badan u dhashay dalka suuriya ayaa waxaa jira dad turkiya uu ku eedeeyay inay shaqooyinkoodii kala wareegeen lana soo gaaray xilligii dalka laga saari lahaa arintan ayaa waxay tahay mid uu si weyn uga soo horjeedo madaxweynaha dalka turkiga rajab dayib erdogan uu isaguu diiday qaxootiga suuriyaanka ah ka badan afarti milyan ie shanta boqol oo kun ee ku nool gudaha dalka turkiga in loo musaafuriyo dalkoodii kaasoo ay markii horeba uga soo firxadeen arrimo la xihiir dagaal ka socday muddada dheer suuriya waxaana uu madaxweyne erdogan ballanqaaday dadkaa dalkoodii inuu ku celin doono marka uu sameeyo soddon kilomitr oo soodinta turkiga ah oo nabadgelya ah qaramada midoobana ay ka qayb qaadato dadka sidii ay halkaa ugu noolaan lahaayeen warshado iyo waxyaabo kaloo nolosha kaabana looga hirgelin lahaa qodobka labaad ayay ku sheegeen inuu yahay bedelaada sawirka taasoo ay ka wadaan inuu dadka turkiga u ballanqaado inuu bedelayo sawirka erdogan ay arkayaen koobee labaatanka sannadood ee lasoo dhaafay qodobkan ayaa waxauu yahay midaan wax qiimo ah ku dhisnayn maadaama isagoo dhammiba uu yahay mid ku saraysan shaqhsi nacayb dadyoga adduunkuna maaha haatan kuwo iska naco qofka wejigiisa waa dadyow waxbartay waxqabadna dadka ku doorta qodobka saddexaad ayay ku sheegeen uu kaga adkaan karo madaxweyne erdogan inuu yahay ololo aada u weyn u galo waxay sheegeen haddiiba uu doonayo kala dilguru inuu ka adkaado erdogan inuu adeegsado dadka caanka ah ee u dhashay dalka turkiga waxayna dadkaa ka xuseen akram ema megluw uo ah ninka duqa magaalada ka ah magaalada istanbul uo ah ninay si weyn isu hayaan madaxweyne erdogan haddii uu madaxweyne erdogan dib usoo noqdanah u bilaabanayo xabsi toddoba sannadoodihi qodobka afraad ayay ku sheegeen inuu yahay in looga baahan yahay kaledulugru inuu ilaashado sanduuqyada codadka tan ayaa waxay tahay mid ay ku bahdilayaan guddiga doorashooyinka dalka turkiga oo ay ku sheegayaan inay yihiin kuwaaan xor iyo xalaal u shaqayn sidoo kale waa mid ay ku aflagaadeynayaan madaxweyne erdogan ay ku sheegayaan inuu yahay nin codadka xada qodobka ugu dambeeyee shanaad ayay sheegeen inuu kaga adkaan karo madaxweyne erdogan inuu dadka turkiga u ballanqaado dalka inuu ku celinayo nidaamkii baarlamaaniga ahaa awooddana uu iska lahaa ra-isul wasaaruhu labadii kun iyo todobiy tobankii ayay ahayd markuu madaxweyne erdugan dalka ka qabtay afti awoodda dalkana madaxtinimo ka dhigay kaladilagru ayay sheegeen in looga baahan yahay inuu ku eliyo nidaamkii ahaa kan ingiriiska oo kaleo ra-isul wasaaruhu awoodda lahaa madaxweynuhuna u ahaa midaan wax awooda lahayn tala soo jeedinta reer galbeedka ayaa waxay taay iyadu mid had iyo guuraale lagu khasaaro tala soo jeedintaas waa ti uu ku hoogay wareegii kuwaadee doorashada haatanna talooyinkal cusub ay siiyaan waa kuwo aan waxba soo kordhin doonin